wuxuu ahaa bilowgii tafsiirkii u horreeyey ka bilaabay raxmo wuxuu ahaa 1993 bishii 11 buu ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه أدبان سو دوينيا uguna faraxsanahay walaalahay oo culimo ah oo igu soo booqday Masjid Rahma oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Faahiye insha Allah taala. su'aasha haddaan ku soo dhawaado insha Allah taala magacaygu waa Sheekh Cabdi Xayi Muuse Macallim Xasan weeye. dhalashada waxaan ku dhashay meel la yiraahdo Sagag oo kamida kilalka Soomaalida Itoobiya kamid oo Sagag la yiraahdo baan ku dhashay insha Allah taala. wuxuu ku beegnaa insha Allah taala markii la yiraahdo xagga la yiraahdo miilaadiga la yiraahdo wuxuu ku beegnaa hortamaadiga wuxuu ku beegnaa 1360 hijriga yuu ku beegnaa marka ilaa 65 iyo meelahaas aan filayaa taqriiban hadda umriguna maray. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. dalabkaygii cilmigu wuxuu iska ahaa ururis buu iska ahaa meel kaliya huun wax kuma baranin. Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd markan dhammaan jaamacadaha iyo helay ma garanaysaa tariiqan xagga Madiiniga ayaan helay in xalaqaadka wax lagu barto miyiga magaalada ay u badnayd. marka insha Allah taala kilalka dhaxdiisa soona dhagax buur soona wardheer labadaba yaan markii hore wax barashadaydu ahayd. markaas aniga oo meel fiican aan marayay baan ma garanaysaa waxaan imid in Hargeysa imid insha Allah taala markii soo baxday Soomaalidu iyo dagaaladii intay dhacaan Itoobiya Soomaalida soo baxday oo culimada iyo ay Itoobiyaan ku bacsanay markaa baan dadkii soo baxay kamid ahaa 79 aan soo galay Hargeysa insha Allah taala. markii Hargeysaan in fiican ilaahi idankii wax ka helay oo tamkiin iyo tacliima markii hore Itoobiya bay ahayd barashadayda. nacam insha Allah taala min 1980 garanaysa Hargeysaan mudarriska ahaa aniga oo xitaa arday ah wax bartaan haddana mudarris ayaan ka ahaa insha Allah taala. 79 aan soo baxay waa aniga idhi 80 ba daraasada waan ka bilaabay Hargeysa insha Allah taala. 87 baana markii burburkeedu iyo dagaaladu ay soo bilaabanayeen yaanyada ka soo baxay marka 7 sanawaad baan mudarris ka ahaa Hargeysa insha Allah taala. shukran. wuxuu ahaa bilowgii tafsiirkii u horreeyay ka bilaabay raxmo wuxuu ahaa 1993 bishii 11 buu ahaa. ma sha Allah iima tirsana oo ma qoranin inta kitaabeen ka aqriyay. tafsiirka haddaan ku soo dhawaado waxaan xusuusnahay boosaaso oo kaliya waa 14 khatmo 14 jeer buu dhamaaday. haddii haddana allaynama kamiyo wuxuu noqonayaa 15kii yuu noqonayaa. masaajid kale waan ka aqriyay masaajidka xadidaad joogi jiray oo dayrale minhaajka ilaa 2 jeer baan ku dhameeyay min cibaado ilaa magarad jaraaxo yaan ku dhameeyay insha Allah taala. masaajid hilaal la yiraahdo oo boosaaso kamida isagana waan ka fidiyay daraasada. manbacul xikma mid la yiraahdo Salmaan Farisi mid la yiraahdo. marka Allah inoo baarigo dhowr masaajid ilaa 5 masaajid oo boosaaso ah waa daraasada waan ka fidiyay. bismillaahir rahmaanir rahiim. xagga caqabada ani naftayda ilaahay waa ii kalmeeyo caafimaadkuna waa ii fiicnaa hadda ka hor insha Allah taala. wax bulshada iyo ummadda aan la noolahay dhib oo igaga yimaadana ama jirin. xagga duruuf ahaana waxaan kamid ahaa mandaqada aan ku noolahay dadkeeda yaan xagga duruufeedna kamid ahaa. laakiin xagga dulabada markii la yiraahdo waxaa iska caqabada noqday dadkii dhaqaalihiisa waa hooseeya. marka ninkii ardayga ahaa oo fiican oo niyad u hayay waxa in badan suuragal ah tamkiiniyaadkii inuu suuragal u noqon waayo oo inuu de xamaal tago oo shaqo tago oo ma garanaysa ama aqoon u leeyahay maadiya diiniga ku shaqo tago ama xoogiisa murqiisa ku shaqo tage inuu suuragal u noqon waayo inuu toos u qaabilo juhdi inuu cilmiga la qaabilo inuu ma garanaysa suuragal u noqon weydo. dhaqaalaha dalkeena hooseeya daraadeed xitaa musaacadada dadkeena oo cilmiga isugu saacidin sida meelaha qabtay isugu saacido oo ninka laga yaabo xigtadiisa inaan saa ugu saacidin waxyaalahaas waa ardada waxaan oran karaa taxamulkooda cilmiga caqabaad ku noqday. laakiin alxamdulillah aniga ilaahay waa ii makamiye insha Allah. bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillah rabbil aalamiin. waxaan siin lahaa talabada waxaan siin lahaa istimraar in cilmiga dalabkiisa wax istimraar la yiraahdo iyo thubuut la yiraahdo uu yeesho baan siin lahaa. lianna waxa la yiraahdaa al-cimru qaliil wal cilmu kathiir. ruuxa cimrigiisa waa iska in yar laakiin cilmiga uu u baahan yahay inuu bartaa wax fara badan weeye.
لكن روحي إنه مركز استمراره علمنا وفنيال بدن ومثل مهول ماشي سويه وقت ديرون وصيه اطلب العلم من المهد الى اللحد بحديثه سي سنه كيسو يهيبه يعني من اللهد دبرك marka lagu jiro waxba lama bartay waa gaayo yani waqti ruuxu tamyiz yeeshay laga bilaabo ilaa uu magar ka dhinto inuu cilmiga dalbo oo ku dhex jiro oo maru baranayo maru fidinayo oo isagu barayo labada waqtigiisu yahay yaan u dardaarmi lahaa waxaan u dardaarmi lahaa taqwada ilaahay waxaan u dardaarmi lahaa duruufta oo loo sabro oo sida aan sheegay way ka hor iman ruuxa ardayga ama xitaa macallinkii fidin lahaa duruufi way ka hor iman marka in sabir ma garanaysa uu yeesho tawakkul ala Allah uu yeesho yaan tawsiya ku siin lahaa li'anna diinka laguma duloobo xitaa haday caqabad ka hor yimaadaan xagii duruufta ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب با إلهي يدوه بلانقادك إلهي وارهم marka insha Allah waxaan u wasiyoon lahaa in cimriga loo sii daayo cimriga oo loo ogolaado cimrigaaga cilmiga inaad ugu khidmayso loo ogolaado wixii ma garanaysa ama duruufa ama caqabad ana loo sabro yaan insha Allah siin lahaa dalabada insha Allah ta'ala adeega deposit ee bangiga Salaam waa adeeg qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bangiga Salaam haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta afargees sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga ugu horeyn garaac xidig 887 xidig akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga waxa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxa ay ku wareejsan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan